بعضي. waxa ay ahayd doorashada gudoomiyaha ee kuxigeenkiisa degmada Jiriiban ee gobolka Mudug. Waxayna iska dhex doorteen golaha deegaanka ee degmada Jiriiban oo dhawaan dhaariyay. Madashaan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka gobolka Mudug, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Masharixiinta u tartamaya gudoomiyaha ee ku-xigeenkiisa ayaa kala ahaa Cali Siciid Nuur, Mowliid Maxamed Kuushin, iyo Cali Axmed Cali. waxaana codeeyey 21 xildhibaan oo ah golaha deegaanka. Wareega koowaad ee codeynta waxaa ku soo baxay laba masharax oo kala ahaa Cali Axmed Cali iyo Cali Siciid Nuur. Ugu dambeyn waxaa ku soo baxay Cali Siciid Nuur oo noqday gudoomiyaha degmada Jiriiban. علي احمد علي iyo علي سعيد نور natiijada sidaa loo kala helay علي احمد علي wuxuu helay 8 cod halka uu helay علي سعيد نور 13 cod halkaas wuxuu noqonaya gudoomiyaha degmada Jiriiban shan sano oo soo socota ugu dambeyn waxa isla goobta lagu dhaariyay gudoomiyaha degmada diinta islaamka dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa dowro xilka la idiibay dalka iyo dadka billaahi ugu adeego maxamuud daacad urbaanta city.